guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee soo wajahday dalka, waxaana sheegeen inay sii xoogaysanayso xaaladda abaarta ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka. Dhanka kale, waxay baaq u direen qaybaha kala duwan ee bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Runtii maanta waxaan idinku yeernay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixino xaaladda dalka. xaaladda dalku runtii afar caana maal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aad iyo aad u adag. Baahida ugu weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddada waxaa la qaybiyey ilaa 42,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda u dhigma 360,507 qof bil raashinkeed. Marka waa guddidii gurmadka abaaraha qaranka ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnihii kaleba, sidaanu ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda caalamkaba warbixin uga siino xaaladda abaarta ee dalku halka ay marayso. Sidaa uu sheegay Faysal, afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaadad inamay soo marin Jamhuuriyadda Soomaaliland may soo marin in afar xilli roobaad isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horaantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisii ba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aad u kulul, iyadoo xaaladii lagu jiro meel halisa maraysa baa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayay muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobka, meelo yaryar bay heleen. Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Iminkana waxaa lagu jiraa xagaa oo waa ogtihiin, xagaaguna waa abaar. Ilaa iyo bisha sagaalaad aakhirkeeda ilaa bisha tobnaad biyaha dayrta la fili maayo, inkastoo meelahan galbeedka meelo ka mid a uu roobab ka da-een. Haddana waxa abaarta afarta xilli gaadhay ee labada sannadood isku soo gaadhay wax ka taraya maaha. Sidaa awadeed, qodobka koowaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan, xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan, meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii, biyihii oo dewaa garanka samayn haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta, oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood u dambeeyeyba uu ka socday, gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqo darrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryar iyo dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa. Sida awadeed, xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sida awadeed, waxaan u baahannahay ummadda reer Soomaaliland, culimmo, ganacsato, waayeel, shacab, marka hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaaran la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsata lahaa cid walba lahaa inay de wixii waxtar ahayd dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo de ay intaaba qabanaysay oo ku howlaneyd way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhaweyd soo ilaa ugu gan 3,250 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan, waana ku maqan yihiin weli. Biyaha
waxa sida idaacada kala socoteen ciyaal badan oo degdeg ah emergency baa la qoday goobaha abaartu ku soo noqonaysa laga qoday qaar kalena way qorsheysan yihiin xagga caafimaadka iyaguna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya goobaha miyigana taga waxa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyn ee taagan ee degdeg ah ee waxaasoo dhammiyoogay baahidooda degdeg yihiin waxa ugu muhiimsan taagan waxa weyn dadka raashin la gaaro oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qaybin lahay iyadoo ay dowladdu taa ka duuleyso waxay miisaaniyadda qaranka qorshaysay $2 million oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo waxaanu kaloo iminka kasoo baxnay shir weyn oo aan ugu yeernay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aan horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in degdeg gurmad loola soo gaadho annaguna iminka aan 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey $2 million ee dowladdu bixinaysa waa hordhac intaa kuma dhammaan doonto haddii hala ka dhigo shaqada ay qabanaysaana $2 million qura maahay ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayo qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la dirayaa waa dhakhaatiirtii shaqaalihii dowladda weeye shaqaalaha kale la dirayaa waa kuwii caafimaadka waxaasoo dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya taas waa tii dowladda waxaa loo baahan yahay marka dadka ganacsatada iyo ummadda reer Soomaalilandba dabad iyo guda meel ay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaarta ay haysay reer Soomaaliland meel walba jooga iyagoo dowlad iyo shicib iyo adduun baa aynu iskaashanayno gamaca isqabsanayno suwaata haddii bisha ilaa iyo 2 bilood soo socda ilaa abaar kulul oo way sii kululaanaysaa sida dee la qiyaasayo waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay abaartii naga jabiyo waxaynu ilaahay ka baryaynaa in dhibka uu dadkeena ka dulqaado waxaynu markaa diwaana ducaysanaynaa culimmaduna haynoo ducaysa masaajidaha laga duceeyo waxaa la akhrii jiray marka masaajidada la tago qunuud baa la akhrii jiray oo marka ay nawaasisha iyo dhibaatooyinku yimaadaan culimmadu qunuud bay akhrii jireen ay ilaahay ku baryayaan oo salaad walba qunuuddiina ha la soo celiyo khudbadda masaajidku ha bilaabaan masaajidada qaar badan badan siyaasad baaba lagaga hadlaya siyaasadda intaa halkan inoo yar dhigtaan siyaasadda dad kale ka hadli dooneen ducada iyo ilaahay bariga iyo dhibka taagan dadka sidii ilaahay uga fududayn lahaa ha looga duceeyo marka intaasaan ku soo koobayaa dhibaatada dareensiino qorshaha dowladduna uu kaa yahay degdegna uu bilaabmayo raashinkii ugu horreeyeyna si dhaqsaa loo kala diri doono haddii la ka dhigo maxamed cali aadan telefishanka star hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed